Welcome to my channel. الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اصحابتي الغاليه كل خير يوتيوب شانل كي فيسبوك بيج كي يقف الف فيديو كان غار دمانتين كل جديد الكي ولا لي قال كان جعل هايو وحنا دي كسو دوينا اي اس ام راجي هدي على اليوتيوب شانل هدي على الفيسبوك بيج مغا وحنا كو هي كادينا ان انو لاي هي اي اس ام راجي عبد الله يحيى ان اصحابتي قاره سي قلدن فهمتو تيرادو اسم راجي تيرادو ان مغا وحا ويان ليرر اي ليرر اس ليرر ام وان كسو غابي عبد الله سلاد محمد iraagi oo nanaystayda asxaabtiida qaaliga oo isoo dhaweeyay asxaabta cusub ee nagu cusub ee ku cusub YouTube channel-keena ku cusub Facebook page-keena ku cusub videos-keena ku cusub muqaaladeena ku cusub barnaamijadeena waxaan ku cusub yihiin waxaan idin ka codsanayaa inaad aadtiina asxaabti cusubadeena channel-keena subscribe gareedan Facebook page-keena soo la gareedan sidoo kale soo follow gareedan insha Allah hadii la imo sidaas la mid asxaabi adinka isku duwan waxaan ka codsanayaa asxaabti hore ku cusub ku dambe ku hore inta waxaan ka codsanayaa inaad videos-keena si share gareedan la gareedan comment ina raabtan haddii haysan wax talaamo soo لا من حتى سؤال هذه قبطان إن شاء الله ودي لاد معنا سودة يتونا ناس وكت جوابه سؤاليه النبي بإذن الله الكريم التي كران كي قارنتي تطبطنا يا سؤالي سوي دينا يا مركا إن سؤاليه مركا سأعلى كل مو إلا أن واتساب كسؤالي أتفر بطنا يا ليقى سوي دي قارنتي إن مركا وحي مركا سأعلى كل مو أيام عنا محلها هاي أنك جوابه نيتشر كا فيديوز كان كاظم ما برامش كان كاظم يا وحي كينا يا سؤالي فر بطنا hadan saan yeelo saan maxay dhacaysaa hadan fiisaan apply gareeyo kan ma apply gareey kara dadkii su'aalo badan ay iska qabayaan anigiina miyihi full time youtuber mi insha Allah hadii ilaahay mustaqbalka aan noqon doonaa video aan su'aalihiina oo dhan waa ka jawaabi doonaa insha Allah hadii ilaahay idmo marka iga raali noqo walaal hadii aan su'aashaada ka jawaabin marka qaar wax laga yaabaa inaan arko oo aan ka jawaabin dad badan ayaa ila soo hadlo tiirado waaba aragtay maxaa uu jawaab weesti waqti ayuu baahan tahay marka qaar wax laga yaabaa inaad joogin meeshii ku habboonayd inaad wax ku qorto meela qaar markaad shaqeynayso luguma oo kale inaad taleefankaba taabato ama taleefankaad wax ku qorto marka waxyaabo badan ayaa iska jira iga raali aad asxaabay si tuugan ima markaad dad wafiiriso macnuhu waxa waa inaad wax qori karin marka iga raali aad asxaabay insha allah hadii ilaahay maxaan isku day doonaa wixii aan ka jawaabi karin inaan ka jawaabo asxaabay okay asxaabtiida qaaliga insha allah hadii ilaahay maxaa waxaan isku day doonaa inaan ka jawaabo saddex su'aalood hadii ilaahay ma runtii ugu batay siyaabo kala duwan baa loo soo weydiiyo een saddex su'aal ayaan ka jawaabi doonaa insha Allah hadii laad ma saddex su'aal oo xikmad leh een green card loo raaciyaan apply gareystay een maxaa xiga maxaa liga rabaa natiijadii goormaan ogaanaya een sidaas un baa la isoo weydiinaya qaar waxay leeyihiin natiijadii goormaan ogaanaya een qaar waxay isoo weydiinayaan maxaa xiga qaar waxay weydiinayaan waxa xigan liga rabo inaan sameeyo maxay yihiin een marka su'aasha siyaabo kala duwan la isoo weydiiyo ama dadku si kala duwan u dhigaan laakiin waa isla hal su'aal maxaa xiga what's next waa markaan apply gareysto green card lottery kadib okay su'aasha labaad waxa waaye safaaradda Djibouti ayaa dadka qaar su'aalaha soo weydiinaya runtii saddex laba qof ayaan arkay oo idhahaaya calaashaan safaaradda Djibouti maadaama wadanku dal Soomaaliyeed uu yahay ama dad Soomaaliyeed ay meesha ku nool yihiin een waxaa lagu qaadaa interview waxaa lagu qaadaa Soomaali ma lagu qaadaa oo macnaheedu maxaa la English looma baahna miya okay asxaabta qaar ayaa waxay leeyihiin waxay soo weydiinayaan een process-ka meelaha uu ku dhamaanayo een su'aal la xiriirta green card lottery-ga process-kiisa mar waa apply gareysasho mar waa macnaheedu maxaa la inaad natiijadii heshid mar waa inaad DS-260 buuxisid mar waa inaad interview-gi martid mar waa inaad VC heshid oo maraykanka ku soo duushso ma marka een su'aalaha soo dhan waxay ku kala saabsan yihiin process-ka meel ay ka kala galaan su'aalo kale what's next meelaha ugu horeeya waay een interview-ga su'aasha laga weydiinaa waa meesha ugu dambeysaba su'aashan waa meelaha dhexe waxaa qofa wuxuu soo weydiiyey waliba saddex mar afar mar isku xigta dadka qaarna aan u malayna inay su'aashaas oo kale ay qabaan een supporting document-iga marka la soo weydiinayo supporting document horta maxaa la yiraahdaa supporting document-iga marka la soo weydiinayana meeqa supporting document ayaan dhiibaa meeqa document ayaan dhiibaa ayaa qof soo weydiiyey marka saddexda su'aalood ayaan ka jawaabi doonaa su'aasha ugu horeysa waxaa what's next maxaa xiga ayay macnaha maxaan lahaayay ku saabsan tahay insha allah hadii ilaahdmo waxaa xiga website ma ka apply gareysatay green card lottery-ga website-ka aad ka apply gareysatay ayaad waxaad tigi doontaa insha allah hadii ilaahdmo marka la gaaro may marka la gaaro may shanteeda ama toddobadeeda marka la gaaro ayaad website-ka sii aadi doontaa warbixintaadina waad haysataa confirmation code-kaad haysataa magaca aad ku apply gareysatay ayaad haysaa dhalashadaada ayaad xusuusan tahay soo ma marka warbixinta ayaad geli doontaa insha allah hadii ilaahdmo wuxuu website-ku marka aad tagto oo aad website-ka furto wuxuu ku dhihi doonaa check status waxaa loo jeedaa case-kaaga ama macnaha maxaa lahaa codsiga aad dhisatay waxa xaaladda uu ku sugan yahay hadda jeegaray ayuu ku leeyahay marka waad ku dhufan doontaa insha allah hadii ilaahdmo kadibna
ان واحد جري دونتا كونفيرميشن كود كا او معناه نمبر كدير وا اركي دونتان وا ام وا باركتان وا هيستان ان مغعاغا جلي مغعاغا هوري وا مغعاغا فيرست نيم ادو كيرادو وا مغعاغا اديغا مغعاغا ان ام جيفن نيم ايو دي دونا اوكي مغعاغا او دنبهي جلي اسغنا وا مغعاغا وها marka labaas marka gelis kadib dhalashadaada geli kadibna xarfa yar aad geli doonta check status kamaasha ah een marka check status yahay kadibna waxa la dhigi doonta submit marka tirada kadib wuxuu ku dhigi doonaa information ka aad gelisay marka aan fiirinay een you are selected ayuu ku dhigi doonaa information noocaas ayuu ku soo saari doonaa insha Allah hadii aad waxaan isku dayi doonaa inaan helo een qof saaso kale loo soo doortay warbixintii la sii marka aan la dooran qofka iyo marka la doortay hadda wax marka may marka la gaaro todobaadeeda waxaad sheegareenaysaa in lagu soo doortay iyo lagu soo dooran waad fahanteen Soomaa processku aad iyo aad iyo meesha xogo dadku ugu adag yahay marka lagu soo doorto macneedu ma aha in VC lagu siinayo process aad si gelaysaa form waxaad buuxinaysaa markaas DS-260 la yiraahdo interview ayaa lagu ballaminaa interviewga ayaad aadaysaa waxaas xitaa interview inta lagu ballamin waxaa lagu soo weydiin doonaa supporting documentigana su'aal kale ayaa ku saabsan oo imaan doonaa insha Allah hadii laan marka waxaan dhana website-ka ayaad aadaysaa informationkaaga ayaad gelinaysaa waxaadna ogaan doontaa in lagu doortay inaan lagu dooran hadii lagu doortay DS-260 form la yiraahdo ayaad website-ka dowladda ka buuxi doontaa waa isla buuxi doonaa xilligeed marka la gaaro mail insha Allah hadii laadmo hadii aad rabto information dheeraad inaad ku ogaato aad rabtana wuxuu ku jiraa YouTube channel kana ayuu ku jiraa DS-260 ayaad dhigi kartaa oo ku jiraa waad ka baari kartaa channel kana sidoo kale asxaabay su'aasha kale waxay ahayd safarad intaan u gelin supporting documentiga markaad DS-260 waxaan dhahnaa Soomaa waad jagreysay selected aad noqotay DS-260 formka aad buuxisay waad dirtay markaad dirtay kadib supporting document soo diray ku dhigi doonaan supporting document horta maxaa la yiraahdaa DS-260 markaad buuxinayso ayaad waxaad ku qoreysaa haddaad aqoon leedahay haddii macnaha maxaa lahaa waddanka aad u dhalatay maalihi aad tagtay adduunyada haddaad waddamo kala duwan aad tagtay marka waxay kusoo weydiinayaan supporting documentigu waxa waaye wax cadeynaya waxa aad macnaha maxaa lahaa meesha qortay su'aalo kale waxaad qortay inaad tiri shahaado jaamacadeedan haystaa waad u iskaan garaynaysaa emailka ayaad ugu diraysaa keligeed ma diraysid waxaad u diraysaa waraaqda dembi la-aanta inaad waddanka dembi ka gelin waxaad u diraysaa tusaaloo kale haddaad waddan kala tagtay ood bil iyo wax ka badan joogtay inaad waddankaas dembi ka soo gelin waraaq cadeynaysa ayaad u diraysaa waxaas oo dhan ayaad diraysaa waad fahamsama haddii aad tiri xaasan ahay ama xaasan qabaa macnaha maxaa lahaa ama caruuran leh dhalashadoodii iyo maxnaha waxaad diraysaa marriage certificateka ayaad diraysaa ama waraaqda cadeynta guurka ayaad diraysaa waa fahamsama marka taasu supporting document saaxas ayaa la yiraahdaa supporting document waxa waa wixii aad sheegatay oo DS-260 ku buuxisay aqoon aan leeyahay shahaado noocaas aan haystaa macnaha maxaa lahay certification aan haystaa waxaa soo maada dhihin soo dir waayo marka wixii cadeynaya okay su'aasha kale waxa waaye Djibouti safaaradeeda ma Soomaaliya lagu qaadaa interviewga mise Soomaaliya ma lagu qaadaa mise English English waa meel walba waddanka Mareykanka unbay fiirinayaan sababta aan saas ku leeyahay waxa waaye Kenya waxay ku hadashaa ka Sawaaxili qofka Sawaaxili interview looga qaadayna maana arkinani marka waxaa lagaga qaadayaa English waa inaad isku diyaarisaa inaad English lagaga qaadayo marka su'aal kale ayaa ka dhalata oo ah haddii English liiga qaadayo aan Ingiriiska aqoonin ma liiga rabaa ama ma keensan karaa ama la imaan karaa wax la yiraahdo turjubaan ma la imaan karaa marka la fiiriyo barnaamijkan marka la fiiriyo oo aad u dhabagasho conditionska kama mid ahaa waxa la yiraa luuqadda Ingiriiska inaad ku hadli karto ama aad taqaano hore ayaan uga hadlay luuqadda Ingiriiska ma taqaanaa iyo luuqadda Ingiriiska waad ku hadashaa laba ay kala yihiin marka luuqadda Ingiriiska ma taqaanaa ama ku hadli kartaa meesha shuruudaha kama mid ah haddii aad xasuusataan shuruudaha waan ka hadalnay green card loo rigay shuruudaha laba shuruud bis midkood waa inaad kasoo baxdaa laba shuruud uu leeyahay haddaad midkood soo buuxiso waa caadi ma mid waa inaad high school certificate aad haysato oo aad shahaado high school haysato kale waa inaad laba sano oo khibrad shaqo aad leedahay marka labadaas midkood haddaad haysato qofna Englishkaaga un baahna laakiin waxaana ogeyn in macnaha maxaa lahay qofkii laga aqbalaa inuu interviewga oo ku maro turjubaan oo la maro taani ma hubo mana ogey mana dhihi karo mana ku cadayn karo insha allah hadii laadmo baaritaan ayaan ku samayn doonaa waana la soo wadaagi doonaa safaaradda Djibouti English ayay ku qaadaa waayo dadka qaadaya waa dad
امريكانا اما معناه محل لها اي صومالي امريكان ويدعي كرتا ضد صومالية وامريكانا ويدعي كرتا مركا لغة اللغة هذا من انجلشين نقطة ما قصبا لكن حنوغا هيكلي نيروبي تذكر اللغة هذا انجلش ما انجلشين نقطة ما قصبا وسؤال كله وبارتان وبان إن شاء الله دينا مو بارتونا هدا قفك صومالي هاي أو صومالي كل هذا الشو صومالي مو كهذا قاعد كرا ووح كله وهاي ماشى مد كله وحياة بدت كحديدة وحكم إذا قفك انترفيو قاعدة يو كله وحلا جهر بس ده كله كاميرا صار عن قفك لغة لفهم هاي إنه كهلا هاي وقص وعلشان باسك فهم هاي ومعناه محل هاي دتك كله ومعمل كهاي فهم هاي هدول لغتك سجها المركة الكنترول كماشك بحاول غير قفك الروح إذا كنترول أنا مفهمت وشغل الأول حساب تماه وفهمت زما ماشى مال كاميرا اللي هو قفك الله سبحانه قفك اللي حساب تماه accountability أجرم مفهمت قفك قوة حس كهور سكره ما مركا وحلقية باينة يجرتو ان ارمان نوع عاسا ان قفك انجلش انو قوها اللي قصبتهاي ام انجلش قفك اللو قترجو ما يقصبتهاي لكن حدي اي لمتهاي ان سيدا عمو مالينا اي نوع لمت ان حدي اي لمتهاي انترفيو ذاك اللي قف ترجوان ان او ذكرتو اي عمو مالينا اي لكن وان بارا اي ان شاء الله دي لاد مركا عاو ان شاء الله دي لاد موحان وطلق اللي ان سيدا حدا سؤال كجوابنو وأنا كتجوا من أملاينا يا هذا سؤالك سيقب تاني سؤال اللي أنا إن شاء الله ديرد محل تيدون أنا كتجوا من وسؤاله وبدنا اللي سوي ديناي أصحابي مرك كندا اللي قريب كندا نرنتي أيام تان كمان أنا هلا كوسوي حلي دونا إن شاء الله ديرد أصحابي خير بدن إنك قلت لي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.